uma baahnid hooyo inaan sharaxo waxaan ula jeeday hadalkaygii maanta waan dareemi karayaa xanuunka ay leedahay inaad ilmahaaga weydo waan kula dareemayaa naxdinta ay leedahay ilmaha dhashay inaad weydo hadalkii maanta aan idhi hooyo haddii uu ku soo gaadhay oo uu ku taabtay oo uu qalbigaaga waxyeelay waxaan halkan u soo fadhiistay inaan kaa raali geliyo adiga ayaan kaa raali gelinayaa haddii hadalkaygu uu xanuun kugu reebay hadalka iyo waxaan ula jeeday iyo sidaan u idhi midna ma doonaya inaan sharaxo aan cudurdaar ka dhigto waayo waxaan ahay mid garanaya xanuunka ay kugu leedahay ilmahaagii hooyo inaad weydo sidii markii horeba ilmahaaga markii aanu odayaasha uga wada hadlaynay aan dareenka uga muujiyey geerida xanuunka leh kuu soo hooyatay ayaan caawana hooyo kula dareemayaa kaana raali gelinayaa hadalkaygii maanta aan idhi waxaan ilaahay kaaga baryayaa in ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo hadalkayga xanuunka uu kugu keenayna alla kaa dulqaado waxaan ahay mid garanaya hooyadu marka ay damqato inuu damqashada la dareemo codkayga raaligelinta waxaan kuu soo diri lahaa maantaba goor hore laakiin hooyo xaqiiqdu waxa weeye saacaddaa la joogo ee aan duubayo ayaan soo rooxay oo aan shaqada ka soo baxay oo aan arkay in hadalkaygii maanta aan idhi uu ku soo gaadhay kuna damqay aanad ka xumaatay aniga oon doonayn inaan seexdo caawa adiga oo hadalkayga xanuunkiisa ku hayo ayaan saacaddan oon shaqada ka soo baxay doonay inaan kaa raali geliyo hadalkii maanta waxaan rajaynayaa in hadalkaygu uu xanuunka kaa soo gaadhay maanta hadalkii aan idhi in uun kaa khafiifiyo wanaag iyo sharaf ayaad iga mudan tahay waxaad igu leedahay inaan kula dareemo xanuunka aad dareemayso waxaan ogahay ilmahaaga dhintay inuu yahay ilmahaygii waxaan ogahay inuu yahay ilmo ka baxay Somaliland waxaan ilaahay ka baryayaa inaan ilmo dambe inagaga dhiman horumarka aynu samaynayno aad iyo aad ayaan hooyo ku raali gelinayaa insha Allah ta'ala waan ku soo booqanayaa waan ku hor fadhiisanayaa inagoo is arkaynana waan ku raali gelinayaa